shirkadaha chaadka ee waddanka Kenya ayaa sheegay in 40 maalmood ee la soo dhaafay ay dalka Soomaaliya u iibgeeyeen ilaa 1.4 oo chaad ah, kaas oo iyaga soxaroodeen dhaqaale aad u badan. Madaxa shirkadaha chaadka ee Mirog ee dalka Kenya, Felix Mutwiri, warbaahinta maxalliga u warramay ayaa sheegay inay tahay tallaabo fiican oo lagu dhiirran karo maadaama suuq loo helay jaadkii waddankaasi uu soo saari jiray. Waxa uu intaasi ku daray in uu kordhi karo suuqeynta jaadku maadaama ay dad badan loo fasaxay inay iibgeeyaan jaadka ay beertaan. waxaan ilaa hadda dhoofinay 1.4 maalmood ee lasoo dhaafay, waxaanan filaynaa in xajmigu uu kordho maalmaha soo socda maadaama dad badan la fasaxay si ay badeecadahooda u dhoofiyaan, ayuu yidhi Mutwiri. waxuu intaasi ku daray in 22 qof ah oo cusub oo dalbaday in la siiyo ogolaanshiyaha in ay jaad u iibgeeyaan dalka Soomaaliya ay hadda shaqada si rasmi u bilaabeen 19 ka mid ah, iyadoo sidoo kalena ay soo kordhayaan dadka soo dalbanaya in ay dhinaca Soomaaliya u daabulaan jaadku. Kiilooga jaadka loo yaqaan Mirog ee waddanka Kenya caanka ku yahay islamarkaana loo iibgeeyo dalka Soomaaliya ayaa qiimihiisu hadda maraya $23, waxaanu ka hooseeya qiimihii markii hore intii aanay xukuumaddii hore jaadka joojinin laga siin jiray ganacsatada Soomaaliya, kaasi oo ahaa $25.